guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa go'aanka ka soo saaray dacwad uu xisbiga uu cid hore ugu gudbiyay dacwadaas oo ka dhana xildhibaano ka soo baxay xisbigaasi oo ka tirsanaa golaha deegaanka kana mid yihiin maayarada Gabiilay iyo Barbara kuwaas oo sheegay inay guud ahaanba ka baxeen xisbiga uu cid go'aamadaasi ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyay mas'uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga uu cid uguna horeeyaan guddidii uu gudoomiyaha xisbiga uu cid Injineer Faisal Cali Waraabe u saaray dacwada xildhibaanadaasi dacwadii xildhibaan ka dhanka ahayd xildhibaanadii lumiyay xubinimadooda go'aankoodii baanu maanta ka sugeynay komishanka qaranka iyaguna qaabkii sharciga ahaa ee la mari lahaa ee tooska ah ee aanu ka filaynay marka horeba ayunbay mareen taas oo ah in maxkamadda la geeyo oo maxkamaddu go'aan ka soo qaadato arintaas talaabadu tiibaanay maraysa awoodina aanay u baahnayn ba cadeyn kale aanay u baahnayn ee xeerarka iyo shuruucda dalka u taala ay sheegayso in isla markiiba la bedelo marka waan ku qanacnay komishanka in maxkamadda ay noo gudbiyaan waxa la waxaanu ka qablanaa ma jirto waanay ku maadsiin hawshaasina sideedii bay u socotaa waana hawl aan ku faraxsanahay mana nagana dhamaan mayso ilaa iyo ay go'aanka gaadhisa maxkamadda sare haddii golaha deegaanka iyo xubinta meesha uu ka tirsanaa haddii baarlamaan tahay golaha wakiilada uu yahay golaha wakiilada soo cadeeya marka procedure-ku maxkamaddu waxay cadeynaysaa uu commission-ku way ku qanceen cadeymihii iyo fiidiyowyadii iyo waxyaabihii aan u gudbinay way ku qanceen waanay daawadeen waanay arkeen waxay sugayaan waxa weeye waa dabaqaada xukunka maxkamadda sare ayunbay sugayaan xukunka maxkamadda ay khusayso ayay sugayaan maxkamaddana waxaanu ku codsanaynaa markuu gaadho qoraalkaasi inay si degdega waayo xildhibaanadu waa diyaar lagu bedelayay inay si degdega iyaguna ay uga soo jawaabaan waayo ma jirto dacwad maaha waxani waa qiraal inan yar gabadh Itoobiya oo dhalato reer Soomaaliland deganayd iyo reer kale reer Soomaaliland inan isku haystay inantii gabadh Itoobiyaankaba ilmihii loo xukuma halkaa waxaanu ku aragnaa inay cadaalad ahayd waxaanu ka filaynaa arintana in sharciga iyo cadaaladii bartay maxkamadda in la waafajiyo kaydka xisbiga ugu jiray ahaa ee lagu bedelay nimanka xeerka jabiyey xisbiga kadiga rogtay kulmiyaha ku biiray go'aanka ay maanta soo saareen guddida doorashooyinku waa go'aan aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay waa go'aan guula waa go'aan qarankan waxtar u leh inay shuruucda dalka aynu dhiganay shaqeeyaana oo waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynayno iyagoona sheegay inay dacwadaasi u gudbin doonaan maxkamadda sare ee Soomaaliland uguna baaqayn si cadaalada loo qaado waa Idris Cabdilla Ismaaciil Bershiya telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.